حاول معاه حاول معاه حاولين شو آدي آدي أمها سنتها وقت قاعد أقول لكم بدنا يسيسي إن شاء الله سفر سلامة إلهي نودع لك آمين إن شاء الله مروا البنيتك أجع لك وصدقينا ومروا عن أنا إكلمين ألابت هذا كالبرودكت هذا كالنيروبي يالو صافي عنتين إن شاء الله إن بدنا يوتيوب حليب يدي فيس فوش فيس ووش انتك سوء يبسدع إن شاء الله كم يسون يوتيوب كاكسو سمين دونا فيس ووش يدي يسيدي هيدا دن يأركد دون تنسيلو استعماله أنا قلت جاي محامر استعماله ولي قبت بلي موت هاي دي نعيم ألابت إذا صو صعتي ما أورد ديمت بابكو مرسن لبستي ها عاو برعا إيه مرسن برعا إيه ديمك أبنى مرسن إنت أما قدشة كتكتي إلا يا برعا هادي إلا برعا يرقيسة آلي ما شاء الله تبارك مرحاور معان إن شاء الله أكلمت وكفر حسنا حق قبر صومالي وما شاء الله الدداليسة ميتو والله بلد وحبا نصوص عارتي ميتو والله مقعين أقرأ قادسة أبر thank you so much أنا so proud of you thank you أبر الله سحبتي thank you أبر معان إنستغرام كنسوف لو قري عليكم ورحمة الله وبركاته خير في الغلقة والسلامة يا it's kind of late set today but it's also okay because I miss the kids we miss the kids عروتنا وحسنا we miss our home but it's absolutely been an amazing journey baby what do you say goodbye you talk to him talk to who to baby all day I say goodbye Goodbye. Not goodbye. See you again, it's gone. See you again, yes. Yeah. No, goodbye is like when you never see. Yes, yes. Right? Yes. Am I right? Yes. What kind of luggage can you go kasa? Manta wabahana inshallah dula wudal kadigo. Wala ila sahara nasuddu niso. Sahara abdey. Nanta ghaliga. Nasuddu niso dula wudal kadigo product yiga hayso. Yada nigeni sahari vodka. وأنا مهذ علينا يا دمان ولا لا تعيا إن شاء الله إله إنه نوفذ ذي يو حنقوله فينا قطر إيرويز قطر إيرويز نوح دول مريسا إيران يملها بلاد سدول مريسا إنه نصور دمبان كبقينا إله وقدرته أو ماي كار وضو عالم ويانا وتشن قوام وقتها سو حنكبقينا نصور دمبان فانتين مرك إن شاء الله دولا كده ولا لا نص الدعية بالإله نعرت هذي نقولنا بتجي ولا لا يالو kuwan ayayga boo khiyaare mid kale habreer horta waxa jirto qof in self taught makeup soo bartay adiga habreer xagaad ku baratay makeup ka xirfada ana xirfadii indii makeup jooga soo bartay oo indii aad u tagtay haye jaamacada diyaarna accounting ay markii ana isbarartay ku ina bartay rabi haye laakiin lacagti waa qaali waa run haye de kuni shan boqol oo dollar lama kuno dollar inuu ku bartay ma awoodi oh my goodness haye de saad maalmo ku fursanayay youtuberad kale ما شاء الله تبارك الله لك وقتي وقعت لك هذا العيره بحني بلي كو قادني ابرني سامي انا صبرته انا برت ما شاء الله تبارك الله بس اومالي كو جو اف صومالي كو هذا اف صومالي 10 كلو فهم سينا ما فهمتين هذا بريا بكها ان شاء الله كلاس كو بلا بنايان هي برك انا ديار اني ادريس كن صح ادريس كو حكيه لمساجك الهدايه لوق ما كان سوقشين ضيح بلازا قول لها ضيح بلازا واو الامين هوسبيتال وعان ولي قناه ودد الامين ما كان سوقشين بالتليفون نمبر كي انت كو سو قرا سو وع الا كلاسكا ميك اب القمرنا عن جهه ورد سناب كو وعاونه وحنيا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته خبر قالي صدوا ادي هذا ما سنتوا دوي اسمهن وقبل دير يعني ضري الله هي صبرنا سناب شات حلينا دري لا اسكت عنا اد يا اد يا ابو الحبر وما صدت مدام تشانس اسي سينان مقص كوتشرو صالون كادي تعالوا كوكو واحد ثانك يو حبريه ما حد له هذا الكي كمان اصحابك هذا حدا وسلامه يا ان شاء الله عاوني معاول بحيصه ان شاء الله كل شيء دونا ان شاء الله وقت كثير ان شاء الله حرجين ده وقت بدلنا كله ان اسلا قادنا ان شاء الله حبريه معك عاون جفتي لي سينا سو اركيسين ان شاء الله في يوتيوب اكصدوا انستغرام اكصدوا بدونا لك سناب شات كي بصوا يا هلكم بدل وان سالون كي بصوا عاي كصوا يا ميك اب لو برتا اعلان لو برتا اروس ولو ديارنا تيم ولو هداجينا انجي ولو كنا وح ولب اسليو يلا مع التليفون نمبر كو اسليح حقوقي يلا اسليح حقوقي يلا اسليح حقوقي يلا الهدايه مساجك الهدايه وكو يلا عساس كيدوني ذايو عني قدو مربانا هاي وشي عني بيقيو وضبكي مولشانا هاي عايشي دكي قو ارقي وحانا هاي دعو اتبان اتكتبانا يا وركن كوكو قهدي ايهيو وحان فلا رامي كلوليو ديبتا دكوكو امولاي
horadada iga macdan aan qaris waxaan kaaga dhigay asluubta wanaagsan iyo anshaxa dhaqankiiyo hiddaha akhlaaqda waxaan ku baray allaad baanu nasiib darnahay madfaca aqalkayga gubay kanigu riday maadiga axiyo way imaanida khaere maasha allah maanta najma najuum way iga dhammaadeen lipstigadii faraha badnaa aan rabay inaan siiyo horta way support gareyso beled weyne way iibsatay laakiin waxaan siinayaa gaarisa maasha allah tabaarakallah gaarisa hadiyad baan u wadaa habrirtay waxaan kale u hayaa xudur maasha allah waa kiis proofkii tana waa long lastingkii arka animal free waay xataa waxaa iga energy free everything barabal free waxaan kaloo habrirtay siinayaa barawi because gabdhahani waa gabdhaha braawinta aadka u qurxda badan maasha allah tabaarakallah waxaan kaloo ku xijinayaa garbahaarey habri habri gudoonte afartaa dhegada habar ma wiil garbahaar aadna socotaa magaalooyinka isisada magaalooyin aad ka badan waaye haye waa maadsan tahay maasha allah tabaarakallah waa ka gudoomay thank you habo qurux badan ka soo sameyn doonaa thank you habo macan midda kale habeenkii aad ii timi ee aad isupportad garisa dharka beautifulka quruxda badnaa casad xidhnayd maxaad iga iibsatay car waxaan gatay libistigii beledweyne beledweyne laakiin beledweyne weyne hadda siito u heesaa siito ku dhufo heestii beledweyne waa goobtii reer beledweyne weligay runtii xalfadaada kasoo qayb galay wakaas aanu ku sabood gareenin maasha allah tabaarakallah kasoo dhaqaaqa meesha ceeb ay igu noqoto maasha allah thank you waa habar yar waa landere been kuma sheegay weligay reer beledweyne lama kulmo qofaa so you are the one and thank you baby thank you so much assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu khayrtada qaaliga sharaftal waan salaamaya waxaanala joogto walaashee qaali aad mar walba naga maqashiin oona soo gootinayso waa tumahe kokin wada xabsa xabsa cadey walaal maca soo dhawow anigunamaya aniguna from the beginning youtube-ka marka bilowday waxaan ku ihi saasun ba maxaadle walaalo brodoctigaaga horta aada ugu mahadsan tahay boqolkiiba boqol saaad noo soo gaarsiisay xaggee baan ka helaynaa wadamada meel kasta yurubsnap wakaas ku darsada hadaan aqaano sida loo heeso heestan ku qaadi lahaa dhammaan inta muuqay muuqaalkayga taqaana reedee maarig aad baa idin salaamaya soo dhawaada nairobi waa shudanta imaada alfia idin joogta aawa waxaan rabay inaan xaflad geeyo naxiimo oo iga diida waan soo macsaan berigay safar tahay marka hadiyada yaryar noogu soo dhiibay hadiyad fara badan anan balay walaashay shamse cadee halayleh aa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 a
dahabshiil waxaan ku waa tagay waa talaabsaday lukadiis dahabshiil halkuu halka ku yaalo hojada dahabshiil ilaa u siyaadi ilaahu u siyaadi dahabshiil
خير كيسا ما شاء الله تبارك الله. So السلام عليكم guys, I told you وحل هذا النهار حلا ده lunch. You can come in here and you can eat whatever you want, some snack, and after that downstairs. But look at this. What do we have, my sister? So we have spinach feta and yeah. olives quiche. Yeah. This is it. Yeah. Then we have the Moroccan lamb skewers. Ooh. This one is spicy. This one at least is not spicy. Okay. And then we have Costa kebab. Yeah. With tamarind sauce. It's basically potatoes and a little bit of spice, and then now deep fried. Okay. And then now we have bacon, lettuce, and tomatoes bruschetta. Oh. Emphasis on the bacon. Okay. Yes. And then we have the roast beef. Yeah. Cheese and gherkins bruschetta. Wow. And we have a cheese spread. Yeah. And then we also have a dessert, which is this one. Malted yeah. zero cupcake. Yeah. Okay, and just opera slice. Oh, opera slice. Yes. Swimming pool shi ban chokna inshallah naima halkana adimada deereer qoraxda iska qaris adimada qoraxdan u baneeyso maanta dad aad joogo waa hotel kayaga oo ku yaala Nairobi. Nairobi meel qorqorux badan baa jooga adigina waa ka soo qubaysanaya qaar badan baa qubaysanaya. So we are relaxed, mashallah tabarakallah. Nairobi is absolutely beautiful. حتی ادنا دیگه سلی دیگین، ادی کوتاهلا، شما ادنا سلی به که حالا نکو عرارانه، سو، و کسایا، حالا دسترو با استانلی، سو، it's absolutely nice. Look at this building, but we are living this building. It's beautiful, so beautiful. کم راحت تلا برکات خیری و ترکن کشورنو، حالا نه وحلا دو کلاب لانچ. مرك هذا أنت أنت تكتوه هذا واحد أنت تكسرونه. So baby, so. مرك الله واحد بس إنك لقى بن ما أهان مرك ما لهان محلي ده برام بركوا نقول في عناية قبل واحد إن برام بركنا سرسين لكن وحنا اسمهن شير أوتشو ما شاء الله بسم الله. يا حبرت اسمهان ما شاء الله تبارك الله هبينكي نوئي ما دنا وئي سبورت جريان انت كدب عاودي وحين هالك سكوني من انت ارن ادي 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 مهمة ام حوية سبورت جريا قبل يال او صوماليين او وحن كوري مانتا اذين فرتي ماشا سا اقر سنطدان لان عيما دي لايك لكم ميكوب كلوكو مرين دونو هورتا سعب سعب in kadib waxa uu gaartay gabar kastaba oo Soomaaliyeed hamigeeda in gaari doonto hadii aad jaariyada haysada naciima soo hayn jirtay iyo had ama booyeyso baday ma labadan labo magac baa leedahay ama hadii aad maxaa leedahay dad yar tahay hadii aad dareen leedahay hamigaaga hore ba u soconaysa nobody can understand karo the what I stand is man ma to mashallah tabarakallah congratulations and thank you so much for your invitation Abaria. Thank you. أرلاذ سكيل جيبا لكن للجرجع هو قابو، من الله يوده، وحاسة قلت أدونك أدونك على لكن نعيمة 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 هنا إن عاتو ميسك وضد شكل ده وحاس وعم تدي أدونك طلبت هاي. ما يلا ما يدوم ما وسيج ما كتلقنا يا. عين نعيمة. وعاتو ذي نعيمة. عاتو ليه؟ إيه ما أنت ميسك عمر إسح ما المشك. عمر إسح سعد سعد عمر إسح شن إيو لبعت سعد كده. ماذا مال مود مال مها؟ أيتون كين تضل لاتن تهاي. إيه ماذا كيلو قياسة؟ لكن على البلد ما نورا. إنجليزة. كلام شقور ده يا. آه ما شاء الله. ألعبت أدون كين عيب سوي. ألعبت أدون كأو حلا كم كوشة كه؟ ألعبنا شو كده؟ Take away. اللي أمر النعيم. قديش؟ سهرة عدي. سهرة. سهرة. أبي باك وسوى كاتن سهرة. عليكم ورحمة الله وبركاته خير تشرفت لهم السلام يا عاوة وحلوس السعنة إن أنت عبرت اسمها بفرصة ماشي دي أوبر كمان أقول راجدات صويبة نصر لكن يا إلى السعد ها كاري كاري the one and only my brother sit you look amazing and this hair إيه ربنا بقى إنك
iyo baraba inaan ka amaanaysto walaalo timaha antilida oh my god wow. maal kaba wow. what are you doing magarna magarna rajay rajay kaasi maxaa ku hardo kii tustaa maxaa leedahay walaal waxa salaam ya asxaabta walaashay naxiim waxaan leeyahay habeen wanaagsan ee nimay di shaqto waxaan soo bandhigaynaa oo ka qayb gelinaa inantii ismahan ismahan salon kedo salon kedo spa in furxna taal ka dhigna Soomaali soo xirra soo xirra kaba soo qaata waa dhamaad sidoo soo libsta warle ma la wado yaa sida salaam macuub dhahday maxay dhahday warle ma la wado yaa warle ma la wado yaa baka see you guys assalamu alaykum gana risli wa taasa quruxde ku soo fariiso soo sum graysli aniga saas u cunay cagay garantay cagay gartay dilay ay quruxda baanta ay wareeyo faayay هاي هذه ببرت كتلابسه نعم هو ناقو على النور ويلكم تو سليب ويلكم تو ريال لايف ثانك يو ما سو قادن انا دوي بلاودين انا ولكن افديا ديالابد اللي جيت تغيا ابيكن على ابو سو قادي ياي وي جوت ات اور لاجج اند ذير وي ار ريدي ار يو ريدي بيبي يا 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 ريدي He drove us before and now he come us to pick up so inshallah I will give you his information you were asking guys mashallah thank you brother thank you assalamu alaikum so we are on the airport mashallah taxi driver kegi maanta soo qaaday there are two airports here in he's driving Mombasa. again two airports yeah taxi two guy airports, soo qaaday maanta hore No? ayaa ka qaadanay information ka saakan waa ay xalay shalay waxa ku wariyay wada soo qaaday maanta ma sii qaado lacagta isku mid and I was like yay so and then waxaan waayay key in nakeenay train station ka Kenya waxa la dhigay Nairobi and I was like wariya mana soo doonaa safar labada and I was like ha waan soo doonayaa so oo jeedin maano tanay waxa la wada kala tour kala tour ah ka dhacday we are coming back to Mombasa Mombasa is amazing calankayga waxaan ku xasuustaa Mombasa calamadeedan deen ya landeer banaan degay inaan ahay waa ujeedinay ta tiyarada soo raacayna Mombasa see you Mombasa ya I think in tiyarada taa way soddon iyo toddoba yes I'm ready for Nairobi soddon iyo toddoba degrees waaye You can see it's a lot. Sattan iyo toddoba. Big grace. Hada diyaarada iman soo raacin insha Allah. See you in Nairobi. Wap wap. See you in Nairobi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khairay. Kulaylka dunka ay ka raalahay. Kulaylka dunka. Masha Allah tabarakallah. Masha Allah tabarakallah. Waxaan joognaa hotelki. Saaka waan soo baxayna. diyaarad ma soo raacay adoo soo quraacnay laakiin anigu noo quraac laakiin hadiyadaan haysto ma idin sheegaa look at this inaan la dheeray calanka gaalka ka garo look at this guys shanti Soomaaliyeed mar hadaan shanti Soomaaliyeed haysto maxaa iga galay ningeel badan look at this calan shanti Soomaaliyeed banaysta maxaa Soomaaliyeen oo kaliye igu koobay maxaa Soomaaliyo kaliye igu koobay shanti Soomaaliyeed ayaa saw haysta that's absolutely beautiful look at this ar calankaaga hiso sheek calankaaga dadka ka dhex garato walaa gaariba tahay wow halka waxaa la dhahaa magacaas booleeyo moojeeda magacaas bride in paradise ayaa la dhahaa hablihii iyo wiilashiisa weydiidkiisa weydiyay waa kaasa Instagram waxa ta leeyahay Instagram xataa magaceedu waxa la dhahaa Bride in Paradise Beach Resort baa la dhahaa and Twitter waxa ta leeyahay Baby the water is running ha the van de luba okay. yeah yeah water sa sawirka waxa ta leeyahay wa amazing wada sawu jeedin xataa xulay kids corner buu leeyahay xataa carruurta yar meel aad maxaa la yiraahdo ku ciyaarsa soo leeyahay ee waata samark lagu masajiyo bubble bath kasa meesha lagu keenaya wuxuu leeyahay Marian club waxa la dhahay xataa carruurta lagu tala galay soo waxaanu carruurta iskale ee tkan waxa la dhahaa bamboo ocean spa
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خير يا بلاي غالي قام السلام يا ويلي شيدا تطبي سوي دي وتلك مقعي ستلك مقعي سوان صوش يا قيدة ميا دو عياري سيمورا الله يا رسوني كان سوايب أب مكان سمي سلاس أيام كسو قريبة يقول لا فاي قو عيارنا هذا ما شاء الله واقور تنبي هاي بيبي واقور تنبي وان عشيننا لكم عن ربا لا تنسي تحسا عودني إيبا ماتو سوام نبقنا إيدي لكن ما داما ما انت مساجيها لي لا نقول تعالوش نسيح نونس هاش قاعد كذا أدونك حتى وقف عكر لا but good that's why more hours and more good why yeah مارك سنة في ديك صورة ما يا ما شاء الله تبارك الله مارك سوايب أب سمايو وأنا جي إيفين صار شيء قلت لكم مجي عيسى so مردم بيها ورنينا مقعي and رنتي بركنا هذا وجهه لسلاك دركنا ونشي على هاي like this beautiful one so هذا إذن كان دركنا ربتيه وحلا سيا I think وحيد بيرتشي بواي نيروبي خمر كسي أوك بوتا سجي سوئك I like it خمر كسي سلاس إسلاموها قلتها لكن أنا قا ساسن بنحب ساسن كروح كلام مركا inan soomaaliyeed ilaa qeyr rasmiye ayaa soo socota noo imaaneyso waana maayna inaan baadsano xad iyo noo haday hotelkan waaniga hadda snapping soo galiyay snapping uu ku qordul qoran yahay snapka magacii hotelka maana wax qabsan baas tamir baan hayay wax kasta waan sheegay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh khairay waxaan joognaa baddi ma sha Allah tabarakallah degna waa kasa Our Kalasari means our absolutely it's beautiful here. What amazing life! So, mashallah, tabarakallah, what nice, what well, kuruh badan. They want us to be in China, Mombasa. So, hakalidhinte, guys. Are you ready, baby? How was the water? Really warm? Like a berbera? Yes, almost. It's nice, baby. Are you having an amazing berbera? Berbera Mombasa. Love you, baby. They say love you. Love you, baby. Really, really peaceful to go here. To go just to walk on the beach. Walk on the beach. That's what I mean. Whoa. Mashallah. My Abrian. We're sitting here. Say hi, baby. He's busy with his phone. Look at this. Look where we are. And Buddy know what time. Buddy is like here, 100 meters. Yeah. Pool baby, pool cover for the kids and for the adult. Oh my god, look at this. Look at this. So it's absolutely nice. Nice. So can hotel So can badin al aadi. What are you doing? Yeah, but tibun al aadi. Raadki walu araadinina. Yeah. Akwa kana raadki. Meshu aadi, you can't imagine. Hi baby. Hi. Pata badi. Look at this guys, that's why it's very expensive. Why badi basa nukso chida, badi wan tigena laki, badi uskik bayu ek tai bin. I have to. Inan badi aga sugi. Ha ya irad kada haka rubadi ya. Hakule ina kena kipodin. Oh no. The ocean guys, you can see. That's what I call beautiful ocean. Oh my god. Mashallah, tabarakallah. Wow. How irad keni? Ano ni meshi masa chida lnogu samenai. Absolutely amazing. I'll cast another to get it done. It would be nice.
and be beautiful. كان لغو سويا مساجدة ما شاء الله وكان عمشي مساجدة it's absolutely amazing هل كان لغو مساجدة and the sea is here oh my god guys look at this that's absolutely amazing yeah and then you can see here when you standing here wow This is absolutely incredible. So, what to say? So absolutely beautiful. Yeah, we can. Yeah, thank you, baby. So, sheet girl, let's get behind. Wala soq besan oya. Al salama. Oh, why are you? Are you going to the swim? No, we thought we like 5 minutes. No way, 5 minutes. Come, you have to go to the water. Right away. Allah beautiful. Wallahi billahi you can't imagine. MashaAllah, tabarakallah. Palma diya saqor kakus tul sulaniya. Only today. Rahmatullahi wa barakatuhu. Wow, chedda na'ima agamadu halki fadidu. Meisha quruh reyda baddina laba metr. Wahino chedda bukol metr wata. MashaAllah, tabarakallah. Mombasa in chogna walaro. Today it's all about relaxes. een waxaan soo baxaynaa sabtida haddii ilaaha wada ka dhigo barina waxaan ku noqonaynaa meesheeni waxaan Nairobi baan ku noqonaynaa waxaan ku it's nice here in Mombasa wala wada jeeda ma heeso igu duubtid hooy hooy ma heeso halkan igu duubtid iyo balmadan iyo adduunkan iyo poolkan iyo adduunkan walaalo say hi to the hatuf yeah can see oday ku soo qaatay you have a lot of cake God is beautiful. MashaAllah, tabarakallah. Meow, meow. Waka reception kina te. Waini kitte. Wanu yore wuregi namar kanu ashayne. Oh my God, I'm loving Mombasa. Mombasa, Mombasa, Mombasa. It's like, that means like, wahi kufi naden. برودكت جيبي كوفي عن هذا علشان حكوفي في عن هاتي لوكسوري أويل كي جيبي حكوفي ترسلتي وحيل لو سكوخ قصي وحيت روتش كان مركرة أول جاي كديمنا وحي جوان مرسل ما اسكت دايس ما يا ما اسكت ديني لكن عيمة بترو كوفي عن هذا بيكوس وتش جيت وح خفيف وعسى داشي وحي كل داشة تنا مهيس من داشي كورت متقان وحي وتش جال مريوا سو حكيت كي لسا سهرة حكيت كي لسا أرهز بيوتي أند برايدل هالكي كوت على نيروبي إسلي كينيا إن شاء الله حاف سوق الحق بلاس فيرست فلور شيك برلين I love you guys السلام عليكم السلام عليكم بلاس سويدي وحيدين ولا رسلنا دو استعماشا سيرون تالا علشان لوكسر اويل كا هذا واحد سميه وجهي وان دقي وحن كل دقي فيس واش كيدي ايام وجهي وكل دقي ما شاء الله تبارك الله وجهي دي وجهي وطن وعدنا العلوية وحن اسكو قلتنا يا توال يا أما توال أما شو كمان حد بس أطلق على ذي كوت هلا يا ما كان ماش على توال كلا صدا سوق اللي جي وحن سوق هذا نيا لوكس ذي ده أويل كيا والله إلى ودم بين شيء جيو وي أكتهين إلى هو يو جاي لكن هذا هو يقصد ما نس وأنا سهرة متك سيقة تنتين دوفين لقد إيش جايس هل كسان إير كشوبة هل كنا إير هل كنا إير هل كنا إير أفر لبعض أي سكودي بعيد صدح بعود بس سكودي بعيد صدح له اللي بعود أي صار يسوق دوجا إلى يوم كل تبارك الله لبس يجي دي نوع قصة بعد هذا يعني بربرة هذا النوع والبع هذا واحد كه ليس حد إله أود اللي كده جو إسلي نيروبي كينيا إسلي بعد كه ليس نمبر كينا تنا هلكم بس وقلنا يسوا هذا عشر رومان تجاو بحيسي كاسون بايو برانا كسورة مت ولا واردو تيا هاكو داي وراركو هدا صدق جينا انت ان شاء الله جينا لك صوف عتي عشدي عشان محل ده عشان وقالي قالي بلد ها وقالي يا وعند دمينا يا يدنا I have to try it يا ان شاء الله هاي بيبي Are you enjoying your dinner?
Again, you have if you cake, Naima Kaara. Now, some fruit for me. Watermelon. More cake. Oh, it looks beautiful. Ani hagani ke hagan hagan. No cake for me, guys. One dish here. No. لكن اناناس كيو فريش يا حب حب كي حب حب فريش واي حب حب كلي ولا لا وبرسنا يا passion fruits oh my goodness take it نعيمة سكو يا ريني انا اخلي دبل دو باشون صوص kalau sukar baku tu, iya dah sukar baku tu, sukar baku tu mana sih? Kena pergi la kafe, sahi, kena balik ke sini. Beautiful. Hello, beautiful. Oh my goodness, look at this. ما شاء الله تبارك الله ولا نعيم وهيت الشطيه نو مور سكر نو مور وحاس بيبي ناو يو جيتينج لوك وات اي هاف اتس ا فروت نو كيك فور مي يا واتر ميلون افرثينج اي اونلي نيد ان اي ايت بانانوس السلام عليكم ورحمه الله وبركاته خير تتغلق والسلامه يا waxaan ka sii iibsaday isli mara sidaas u eeg runtii waa shiid waa baati khimaarkeedana way wadataa khimaarka markaa anigu dhexda u xidhan maayee calaashan ma ahayn ma huwanayee saasaan u xidhay waan soo casheynana waxaan masnaayaa lipstick-taydii berbera can you see guys oh joy let's see Yeah. Makeup kala hata ma marsani. Only my Berbera lipstick aan isticmaalay. Wana isku dhaweynaya. Masha Allah tabarakallah ya. Balsan u dhidid yar kala indiku dhoriyo. My god baby I'm so sweaty. Yeah. Aniga adiga ku si socona. Meeshii lagu soo tabaalanay. Look at these guys. The guys. ee maxaan been idinku sheegay indhihiin ku arkahe macal waxaa jooga koogagii maxaa la dhahdaa cuntada karinaya soo waxay sameynayaan cuntada ahay ku karinayaan cuntadana way ku karinayaan ku hagaajinayaan allahu akbar allah meesha qurux badana walaalayaan oh my god yeah dharka aan ku socdada aragtiin bar hore la yaabi lahayd but I don't care Nobody knows. Nobody heard. Music baa ka socda meesha. War ma haysada waa qoyay la. Ama gashay war ma haysada. Waa the another pool waa hadda. Halkan waa waterfall ah. Hoorta. Allah iyo Afrika jecel ayaa igu dara 10 cisho kaliya. I want to hear. First at okay. Skal vi skal lige have nogle håndklæder. Marka. Hello. This one is safari. Wow. For the kids. Let's look at this. Hi, baby.
waxaan idinii isuga isuga meeshan oo kale lama dhigin lamana dhigin kalbarteeda. Wow, look at this waterfall for the kids. Waa dhammaatay, ani halkan aan carruurteeda keena insha allah. Wow, this one is for the kids. It's also expensive, guys. Meel noo helta odayga waan ku rimoogt meelna mu helu. Qoraxda ma rabi aniga, waan ku sii madoobaanaya. War qoraxdan rabaa ilaah waan ku dhartay inta soo dabaashan qoraxda halkaas dhigaya. Halkaasan dhigaya baan idin halkaa. Oh my god. Halkaasan saa isu dhigaya baan ku dhigaya, halkaasan saa isu dhigaya. Yeah. Oh, mashallah, khair, assalamu alaikum. Waxaan nimaadnay waitin roobkii lagu sugayay waxaa la dhahaa tareenka. Waxaanu iibsanay wax la dhaho first class. First class taas waxay ka dhigan tahay Mombasa tareenka markaad raacayso. First class xalashaan I don't know dee meel yar oo fiican baa lagu fadhiisanayaayo had meel dadkii dhammaan aan ka soo roorneen joogna keligayo iyo in yaroo dada wax badannada ma jiraan warsooyinkiiguna waa kuwanayaan marka kulli waxyaabana waa naga sheekeynaya wax badano soomaalida caawin doona waaye because qof markuu meel maro wax sameeyo waxaa fiican in walaaladiina la qaybsado kan insha allah waa idinla qaybsanaya dulaha ka dhigo dee waa kaasan ya you guys. Waxaan joognaa saadi sheegay tristationka alla maxaa jeeg lama soo mariyay waxaan ku jeeg toban kontrool ayaan soo marnay waxaan soo marnay markaan nimi baabuurka ka baxaa la yidhi markii kalena waxaa la yidhi laba ee baa noo yimi oo noo jeegareeyay markii kalena waxaa noo yimi maxaa la yidhahdaa x-ray laba jeer kontroolka adduunka ugandinas imagine nairobi tristationka waxaa u sameeyey china saddex sano kahor waa station aad u weyn so mombasa here we come so chineska u sameeyey dee walaalayaal yeah so mombasa dee halkaasad nagu sugeysa Mombasa xeebteeda baan kasoo degnay. Oh my god. It's very, very hot. I promise. It's hot. Yeah, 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 yeah. Yeah, arghayti. Assalamu alaykum khairay. Oh, yo, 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 yo. Kuleelka. Di vitaminki iga maqnaa. Nimcadi iga maqnaa intaan tan helay. Adagii check in bu sameynaya anaa labadii baan ilaalinayaa dee noo jeedan baa kalkaa taagan hadda baasaboorkii loo dhiibay adduunkii loo dhiibay anigana doo iska fadhiyaa ilaa naciima waxaan ahay bisad yaro bahalkii jecel baa lay moodaay guys waqti in lagu lumiyo nairobi kenyaba maba ahaba mombasa is absolutely amazing weli qolkii ma arkin waan idin soo sheegay qolkay waxaa soo dhan waan idinla soo socodsiinayaa life baan galabta kasoo gelayaa maxaa la dhahaa youtubekayga anoo idiin sheegaya briceka meelaha uu ku yaalo waayo waxaas intaas baa laysoo weydiinayaa ha ka walwalina inaan idinka jawaabo alla tabaarakallah haddana waxaanu cunaynaa qadadii anigu ma qadaynaya laakiin dee darawalkii iyo odaygii baa qadaynaya it's been an amazing day laakiin walaana diira tuso meeshaan fadhino Kuwait garden baa la dhahaa waanu nanaa magaceeda it's very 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 nice waa la qadaynayaa labadoodii baa halka ku qadaynaya mar dhow aniga waxaan dabali daawa I ordered my daawa so it's very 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 nice it's very nice place hi baby are you hungry I can see you are hungry many hours. Now you can see how I eat food yesterday evening.
and I'm still not eating. So you can see how I can survive, huh? Let's go in the Kanpliksen Museum, guys. Kanpliksen Museum. Hello. Danish smoked. How they gonna wear Danish so? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غير تدخل قبل السلام سلام غالي ودين صمرنا يا صباح ونكسن ساعة كان نيروب ساعة بحويان لحدي نباتني تدبع صباح نمو حنوسي ساعنا من بس إن شاء الله Are you excited on Mombasa, baby? Are you ready for Mombasa? Are you ready? Yes. Look, he's ready for Mombasa, inshallah. And maanta runtii Nairobi waxa ka daay roob. So it's better inaanu aadnay Mombasa. Hablaalkan waxay iga soo weydiinayaan hoteelada ku jirna magacyadooda iyo lacagta ay yihiin. Waxay kaloo i soo weydiinayaan guide-ka. لعقتيس علشان ماشي سفاري عن تقني يوحيا فر بدن وحن بلا إذا كو قاعد إن شاء الله وح كستة أنا جاي إذا كسو هقب تري يوتيوب كي إن شاء الله لايف كسو قلي إن شاء الله كنت ويت أجنت ويت هذا أرد بنكو جرني what هو هذا yes I have it أرد بنكو جرني كنت ويت نان ريلاكس ميلو of course قف كستة مركو وضل عشب يمادو وحافي عن انو ريلاكس ريلاكس نصميو وضن كان الصو أركو سيابا هو ايكي ما في عن انتا قولي كباح قولي تيمادو رونتي انتا بادن سومالي دا بين مشيقيا سومال انا كده شيء انا جعل انا انا اوك داس ايبان اولاي سومالي انتا قولي كباحان اي قولي كلاقلان عروت حتى مركي جينيا فسحا شو ما لبنا نروتي لا ينحر استعار بتوضا بس حيك جيسا أو ميلو صوبة مرسنا ويجرد so I really can't wait إن شاء الله بإذن الله إن عن إذا لقي بصدو حيا بقى الصور كيولا إن شاء الله بإذن الله